داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك قدام بيع عيارها سبسكرايب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سيادو نغطو خوفك او غورا يهرا مغالا دين عصب هه اسيرينك هجرو يا هه و املايناي وركاس هاي و املايناي وركاس غور هراي دي شاقي معنا ان اي نماش اولين كوح برشلون او حوق بدن او دقال الانتيسة كوح آنان وحبا آنو هاي وار آنو عاو بارشيدا آن سو أركي ما آهان كوح إمامد له كوح أود لما آهان أقدام بينتا أقدام بينتي عيارتنا إدروس أيه قبا قبا يغور نمبا عاو بارشي قول دارا كفورتي هوريال خلا ليغو وارير بارشيلونا وماشا كوح كوما هاي سانا ماشا كوح الله إمادا وليقين باد كوينان إيسان ميسي وليقين با كمو وينان شرينبا ميسي ميسي كميادا وينان شرينبا آنو ما انت هران وحاين ديش دهي وان ديش شيغي بارشوان ميسي وعيارين كوح ما با أهمبا ما انت نان ديش شيغيو بارشلون آن ميسي وعيارين معارضو اسكت داودا نري محايري إن لقادي كران دريمي مارك عاو بارش والا قبضي والا قرع عيستي ارماشا كوح كوما هايسان رفينيا رفينيا كلها رفينيا يا مالها شغا مربتين شغا مربتين ولا بارش عاو لليغا قول داري كفورة تيو وحوا يعني كو جب كيسا لري نكو فرحة دي سويان عاو مدري دي ستور نوا غصلا يانو يقوا يان ساس ويان وارير مدريدو عوضا كوحد آن سو عركي كوح ماهان كوح لا آن باردانتا كوح لانو بارشي وحا آن أركي جريب بارشلون وكوباد معمولا يسو وبارشي كوباد لغاهي استقايبته رو عيارتو لان خايبته دان بولو عيارتو يفعنا ايان هادن والا قبا ديبا عثمان غبار هالشيغن وحوما غبار كرايبا غريسمان وقريم بوها يا هبين كان عويان عيارتوك ومغضي وكوينو كعريسين وكوباد وباسين سوارس نقايبته مركا ايا ناو الله غسار عيارتو كوحداس ان ميسي لو هاين كوح ما با اهمبا انو كوحدان عاوه سو اركي ان ايشيدا كو سو اركي كوحدي قلب قلب تاهيد اي سند كيورا ان سو اركي وحما دانتو كوحدان تي سند كيورا وحما دانتي مرادة لقريدي اي انفل انتلقي سني افر لغو سو فرديناي اي فلنسي كوب قدرر ايك غاديسي استيل كوحدي بان اركاب اما سو قرسمانية اما سو ديجونية اما ميتكستاكينة waxa weeyaan barshi buluke etiwa yaani shub ma ahan ma xoog badna buluke etiwa yaani maasha kox lagu ma hayo ari aan oo yaa caaw albaabkii xira aan oo yee albaabkii xiro horyaalka saddex sanadkii saddexaad xirib ba horyaal qaadinay lahayn caaw waa kayo maradu laga ridiyo barsha waa laga badiyay caaw messi la anti bayna caaw ciyaareen oo watan maanta horumar hor ku sii sheegayo kuwan waan messi haysan ba yaan badi karin ba hata caaw philip coutinho ciyaarsan man ciyaarin sababtoo ah philip coutinho wuxuu qarkii u saareen caaw barmiju ku biro waqti dambe caaw markii ciyaartu ay bilaabanaysay waxa soo baxay war ay caalam ku dhawada qorayeen oo philip coutinho uu ku biray kooxda barmijan oo waqtiga dhaw ee saacadaha soo aadan ku biray barmijan waana heshiis amaad ah oo Bayern Munich buu ninka ku biiraya Bayern Munich iyadu bariyahan waxay soo dhiseysaa qaabka amaad ay soo dhiseysaayo barish amaad ay ku qaateen oo ninkii kale muxuu ahaa mansuuq amaad ay ku doonayaan haddana ku tiimay qarka amaad ugu saarin marka caaw ku tiimay joogin ba ciyaarta taro ya armeesha maxaan waxa barshu ciyaaray wana lahayn ya Suarez Suarez aad u misoomaan waxa la keysan yahay Rafinha oo yaani waa iska roon yahay laakiin ma ahan koox ciyaart go'aamin karta ma Usman Gabeer indale ka soo haray wax garoonka ka qabanayo ma jirto Griezmann waa ka hayo waxba maanu hayno isagu dhan waa frustration weyn ba hayo ninka waa laga yaabayaa marka ninkan san dheeraha liiraado ninkan san dheeraha ishortaniyo waa ninka isagu iska qaladaad badan yahay dan iyo meesha koox lagu ma hayaa meesha koox xoog badan ma lagu hayo marka waa ka hayo caawo Barcelona waa loo qabayo guul daraba soo gaartay hata inuu Bayern Munich ba caawo Bundesliga jirmalka ciyaartay Bayern Munich caawo inuu bareejo ku furatay oo laba gool iyo laba gool heertibay bareejo laba laba la galeen oo Lewandowski ayaana caawo laba gool ciyaartu dhaliyo Munich bilowday laba lagu bedelay kadib Lewandowski ba bareejay marka caawa nimankii Barcelona aha marada ka dhacday maradoodu geed ma saarno waxa weeyaan nimankaasu aan waa garanay aan nimankaas leen ba garanayaba nimankaas inaysan noolaan karin gaabka la'aantii aan waa waxaan ogahay maanta mar sii horeysay madaxa ka dareemay in Barcelona aan waxba ahayn ninka la'aantiiba ma weynaanayaan weligood waxay dhigi jireen Messi naga maqan Messi naga maqan Messi ka weynaanan ba waa ilma aanan socon karin odaga la'aantood weeyaan oo Messi afka kala qaalan Messi oo goormaad weynaateen Messi la'aanti inaad ciyaari kartaan markuu ninkaas ka maqan yahay uma muuqdaan ba inay kooxba yihiin xataa uma muuqdaan Barcelona Xavi wuxuu yiri kooxdan intay ka soo celinaysa kubadeedii haysashadeedii illa ay ka soo celinaysa Barcelona wuxuu yiri koob Champions League inay qaado hasugin buuri waa runtii Barcelona opposition laga istiday waa aragtay adiga Barcelona oo ilmaha yarka xataa iska celin karo waanu maran ku sheegay maanta iska ma celin kartaa Granada iska ma celin kartaa Milan Barcelona oo Messi wadan Granada xataa iska ma celin karto Granada ku raawowiga Getafe sheegin Valladolid ha sheegin cid ay iska celin karto malaha marku waan caawo arkay aniga kuwan caawo soo arkay niman kan caawo soo arkay niman imaamad leh
maahan oo xoog badan ninkaas gaawmays bashu kala halbaro bash dhaha ya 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 idi nool marka jamliga isku aadaysan marada lidi ka soo ridayay nimankan caawa soo arkay ana ka hubo koox meesha lagu mahayn ya waka yu caawa waa lagu baashalayo griezmann waa kan gool daro ku furtay isaga ciyaar isugu horeeyay kooxda kubadda cagta barcelona waxana lagu leeyahay allah bi anni kaliya idrus oo goor ciyaar soo galma taqaana barcelona waxa laga dhaliyay goolka guusha ciyaarta dhamaadkii ciyaartu waa laga dhaliyo ciyaarta oo maraysa 88 daqiiqo ayaa idrus la soo galiyay 89 daqiiqo gool buu ka dhaliyay inay kuulin isba lagu bedelayo taageerayaasha markuu soo galay sida legendigood inuu yahay ogiyeen way u saabto meenay shanqareeyeen garoonka oo saabaysiin markuu soo galay isla daqad kadib isna u jaabayo isla buu ka dhaliyay allah maxay waha gool inta geeska laga keeno isu laabayo yaa qalmo lugaaleed dhabin ku dhaliyay goolka ya allah caawa waa lagu baashalay halka ibarka looga badiyo barcelona barka kuwanu barshi taageerow gafuurka taagtaaga waa kolbood soo qaylin doontaan anaga war waxaad meesha ku haysaa malahan ay soo adkayn imayo cimaamad aad leedihiin malahan isa soo adkaya Ravinha, Ravinha, Alena, Alena, kula, Samedo, Samedo, ilaahay haddii kuwaas wax qabsan kara yana, Bilbao, ayana garaacday Barcelona, markii ugu horeysay ciyaaraha Liga tan iyo 2013-dii. 12 ciyaarood oo Bilbao aanu ka badin Barcelona Liga ayay caaw Bilbao soo afjartay yani 12 kulan la soo dhaafay La Liga markay ciyaarayaan Barcelona iyo Bilbao Barcelona leeyun badin jirtay mooyaan yani Bilbao maan badinin markii ugu horeysay wayan caaw Bilbao ay adkaanayso wayan tan iyo 2013-dii oo La Liga ku garaacayaan kooxda Barcelona Barshi cimaamad malahan Alla barshi xoog malahan ilaahay amarkiyo waana markii ugu horeysay baa lagu leeyahay Barcelona kulanka ugu horeeyay Liga ay ku furato yaani ay ku furatay yaani aanu ku furan guul markii ugu horeysay wayan tan iyo sanadii 2008 markaasna kooxda Numancia ayaa ka adkaatay hal gool iyo ku garaacdayo marka ma waahan kooxda championka Spain ah ee labadii san la soo dhaaf la ligu qaadaysa bilow fiican uma ahano Sandero Valverde aan waa qana kooxdiisi asagu wax cimaamad leh meesha ma ku jiraanba Sandero waxa caaw biskiis kaas ka giliyay waxa weeyaan ninkaas ma toosinayo shax ma toosin karaba ninkaas inuu koox toosiyo ma jirto ya wakaye ciyaarta ku soo bilaabay cunugiisi aleena aleena tobarbanna laga qacina aleena aleena iyo meesha soo bigliyay soo walle hadana Suarez markii la bixiyay soo maxaa la yiraahdaa Rafinha unba marka ninkaas sanka dheer le Barcelona meel fiican u wado kooxdaas Barcelona iyadoo ninkaan wax lagu eed kaliis ma lahayn meeshaasna ciyaartoy go'aan gaari kara ma lahan waligeed Barcelona wuxuu ku dhibanaan jirtaa habeenku Messi maqan yahay nin isragaynka rag ah hadda Barcelona wuxuu u raadin isku tiin waa sida ka marka yaani u raadin Neymar markay Neymar iyo Suarez ciyaari jireen oo Messi maqan yahay xataa labadaas waxbay keenin jireen waxaanu ninka Griezmann la soo gatay xataa iska aamus ishoonka arkooyo ilfi amaan Griezmann asagu dhan wali waa uqdadeysan yahay Simon wiilka ugu qaboobay yahay meeqshmaan idin ariga Messi cunugaan loo geeyo dusha laga soo dharbaxo goormaan in maalintii la keenay hadda waxaan idin ka kari lahayn ninka hal wado Griezmann odaga halaga sasabo odaga ku kacsan ila hadda cunugaan loo geeyo odaga idin dusha ka dharbaxo oo dulqaati caaw walid garaacayo waana markii ugu horeysay uu leeyahay Barcelona ay guul dar ku furayso ciyaaraha liiga yaani Barcelona markasta guul ku furnay 17 san la soo dhaafay waxa uu leeyahay markii ugu horeysay Barcelona ay kulanka furitaanka la liiga ay guul ku furweydo tan lagu sidee diba lagu leeyahay ar idrisa Idris caawa ku wax kale iyo kuwa kano xataa waxa lagu leeyahay Bayern Munich markan xaqeedu aadno waa markii ugu horeysay Bayern Munich ayna ay ku guul dareystay inay guul ku furto ciyaaraha Jarmalka tan iyo 2011 iyagu caawa bareejay galeen oo Hertha Berlin ba bareejay Galicia waxa ugu dambeeyay 2011 Bayern Munich inay ku guul dareysato in aanu guul ku furan ciyaaraha marka aan ooyay caawa albaab wakaas caawa wariyareer Barcelona oo soo adkaya meesha koox kuma haysaane koox bulukeetas ku haysa meesha markaas waxa leedahay kabid ka weynad gashanayso waxa leedahay sanadka saddex koob rabna jamliga naga iska leh horyaalna iska leh dalre aniga iska leh ku leedahay war waa xaalkii idinka wasa iska yahay markaas waxaad rabtaan kab idin ka weynad gashataan ya sanad kasta isku booteynaysa markaas waxaad leedahay anaga saddex koob baan rabnaad leedahay sida dad tabar hayo meela soo sameeydeenaysan habeen kastood wax tarayn ba ya Idris ayana bareechay rekordka Leo Messi oo ah ninka sanado badan la liiga oo kala duwan gool ka dhaliyo yaani 15 sano oo kala duwan ayuu la liiga gool ka dhalayaa yaani 15 sano horyaalka la liiga sanadba bilaabanaya gool buu yaani sanad kastaaba gool buu ka dhalinayo Idris wuxuu caaw bareejiyay marka Allah wuxuu ahaa gool u dhaliyay islaab khatar buu ka dhaliyay Barshe goolku caaw Idris dhaliyay wuxuu ugu dhigan yahay inuu bareejiyay rekordka Messi oo ahaa ninka sanado badan la liiga goolal ka dhalinayay 15 sano xilli ciyaareedkiiba hal 2-3 15 xilli ciyaareed buu ninkan gool ka dhalinayay liiga si lamida ninka gaaban ee Messi oo marka caaw nimankan wallahi waa buursaday nimankan
برشلون لباتن شير ولا باتن سجال شير بي برتا كله فتح كبد مركز يلعب يا ريس بالبابو تاني لو كسر دعدي وكح إن أي كح بره وقبل ذاك جرى على ويان برشي بالبابو خصم يسيو يعني عا ولا بتشير برتا جول كله دعين مركو حلو ليه سجال إلا باتن شير برشي بره كجرى عين بالبابو يعني أنت شاري كوري ما دين ويانو إن بدن بي بره ذا جرى عينه وعنا يد مركو جوري سواريس لب بدلو خيبت كواد عيارته مركو جوري سويان تن يمركو برشي خصم بري عيار الليجو داو عبا عيارته لقو ساري مركو مركو جوري سالو ليه أنتو برشي جو سواريس إن قيبتك واد بدل لغو سهرو إلي واد داو عميو واحد نوغا تا برشلونة مرنا مانو قاد كان شانتي عيارو دلا صور دافو يعاو كوچرتو أو سيرج بوسكيس أنو عيارين أف far jeer bareejibay galeen maya saddex jeer bareejibay galeen afar jeerna waa laba jeerna waa la garacay marka waa hadii Busquets uu keed fadhiyo aan Barca ciyaari waa ka Busquets caaw ka iska fadhiye Sandero weydiye aan waan idin sheegay niman Sandero ku xariiro Matos ayaa ninkaas Valverde ciid toobar u yahay ma fiicnaanaysaa hayse idinkana sanad kasta sala joogta leedii ka soo giliyo waxa uu leeyahay marka Busquets on Barca ciyaari Barca ma aad ma baad kaanba Barca marna ma aan wad keen baa lagu leeyahay shan jeer u dambeeyay ee La Liga uu ka maqnaa Busquets saddex jeer bareejo laba jeerna waa la garaacay marka caawa mara waa dhacday mara micishna isa soo adkeeya niman yahow waa ka nimankii suuqa galay Kambiyaal waa idin dili mooyaane meesha ka dhibantii maba taqaaniinba Kambiyaal la idin dilayo lacag la suuqa ku fardhiseen dad la soo arusteen mooyaane ilaa hadda halkiina ma haysaan halkiina waxa weeyaan nin ciyaarta go'aamin kara markuu Messi maqan yahay ميسي يولد غطان ميسي دو مغيان وانا غانا حتى اسكمعلي كرتان عيالك حافظة owa idin garaacayaan an waan aqaan barcelona oo aan meesu ciyaari i weydiin meeqa looga badanay dhe aniga ku sheegayey maanta marsi horeys wataan ku iriyo war ku waka in caawo laga badiyo baan u maleeynaa sababtoo adigu ma joogo oday kooxda hadan u joogin ba koox kumad kuma ahano koox umad lama ahan caawo mar waa dhacday kow dhe wajiga iska dhaqee ama falfardi iska gogoriyan oo falfardi aan wariyo walaa ku hay si aad u seexato kolba ma seexan kartaane la ligi caawo guldaro barcelona ugu furay walaa waa sanadkan waa la sahay atletico ne haddii caawo kufteen atletico shaqay diyaar u tahay sanadkan waa soo arustay ciyaartay waxay diyaar u yihiin la liga sanad ka qaadan diyaar u yihiin sanadkan waliba sidan la lig buu raba in kana meelaha saacadan ku faysan barcelona oo guldaro ku furatay caawo shaqo ma rabtiin shaqo marna ma rabtiin ha iska rafinyaya rafin rafini alena la soo wadwata ha hey okayba caawo iyo ciyaari waa nagayntaa.